muqdisho 2020 ka muqaalkeedu waa sidan himilooyin badan ee caasimada ka lehed in 2020 ka ay gaarto ayaa waxa jijibiyay maamul aan akhrisan baahideeda tani waa magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho mid ka mid ah caasimadaha lagu tiriyo kuwa ugu waayaragsan ee u soo joogay marxalada kala duwan wax badan oo caasimadaani ay hoosagtay maamulku jina xalinteeda sidoo kale mar ay u soo joogtay caasimada maamulkeedu ugu baaqayay shicib xirtay wadada dhinacyadeeda ee dhulka danta guud inay furaan balse maanta maalmahaasi waa ay ka bedelantahay maamulka gobolka halkii uu ka soo guuriyay dadka ayuu maamulku hadda degay tusaale shicibka Muqdisho ayaa dhowr mar ugu baaqay maamulka gobolka furitaanka dhismaha wadooyinka danta guud walise kamaro jadigan baaqaasi dhibaatada dadweynaha Muqdisho ay ka cabanayaan ayaana kala ah kow dadka oo markii hore u hamuuqbay in wadooyin cusub loo dhiso ayaa kuwii hore ay u haysteen waxaa isticmaal beel ku riday roobo caasimadu ku hortay oo biyo dhigay wadooyin horle oo dadka mariina muhiim u ahaa dhibaatada xigta ee Muqdisho weynta ay wajahayaan ayaan ah xirnaanshaha wadooyinka kala duwan ee caasimada sida kuwa laamiyada iyo qaar xaafadaha ah run ahaantii miciishadiina soo geli jirta run ahaantii aad iyo aad u yartahay kaaga sii daranne canshuurtii wax walbaan ka fikirnaa dhaqaalaha magaalada soo galaa aan ka fikirnaa anigoo taasi ku jahwareersan aan magaaladiina markaan xirantahay waxaan leeyahay kala wareega meel aan ka shaqeysano waa dhibaatadaas weyn haysataa 2019kii bisha Agoosto duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish ayaa munaasabad uu xilka kula wareegay waxa uu ka sheegay inuu furi doono dhammaan wadooyinka xiran ee caasimadda waxaan si degdeg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga balse Cumar Finish oo marka la soo noqday ayaa isagoo safar shaqo ku jooga dalka dibadiisa waxa uu sheegay inuu san damaanad qaadi karin furitaanka jidadka caasimada waa dhab wadooyin ku xiran yihiin laakiin aniga shakhsi ahaan rabitaankayga ma aha hal maalin inay xirnaato waxaan iman karaa su'aal ah adaa ka madaxe haddii aadan raalli ka ahayn maxay u xirantahay su'aashaas iman karaa saas maano waxay u xiran tahay dhibaato ku saabsan xagga amniga go'aanka madaxdu ay qaadatay marka waxa waaye intii la dhammaan lahaa hala dhibtoodo iyadoo shacabka ay sugayeen in loo jid furo ayaa waxaa lagu bedelay in la xiro jidad cusub kuwaasoo hore u furnaa taasoo culayska ku sii kordhisay dadweynaha magaalada Muqdisho haddaba su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay haddii gudoomiyaha gobolka uusan qaadi karin mas-uuliyadda jidad furka caasimadda yaa mas-uulka ah Muqdisho Najib Cabdullaahi Xalane muqbaahiyaha goobjoog Muqdisho